السلام عليكم ورحمة الله وبركاته سودو هذا مركلة إيو موقال كلي وحان سو صعدبا وحان مركي أن إميدي هرادي نايفاشا قيبتي دي كون أكتيدا قبل كي يقو سودو هذا عدهان ميل كحلي أنو ميل برحادة وقيد هوستو دتين دا ديگانا يا نندل يرا إيرا نغا انت ديگانا سوابا حافظ دينا كو قيدا دتكانا إميد كرغو دا تين دا دي ديكتاي مالكاسا سيح دي ونكوهي دي إلهين وايقو نبات يرسا كاسو كاي ميلها يام فير فيري يي دتكان وحي ليهين لقا وجوكتو واي لستان wax oo ay beertaan oo ama dalag ah oo galay oo meel fog ay ku beertaan ay ii sheegeen laakiin waxay beertaan suuf suufkan aw jeedan ay beertaan digaagad iyo doorooyin iyo waxaan way leeyihiin duurkaas isaga nool yahay alxamdulillaah wallahi dadkan marka aragtay nolosha ay ku qanacsan yihiin kuna faraxsan yihiin iyo dadkeenu dhibaatada iyo rafaadka taalo ee dhulkeena soo barwaaq ku yahay ma maleen kartaa wax walba waxa aniga iigu wax aan ku ogaaday waxa weyn maan dhul marin dhahay ma laha leeyir wax walbo inay nabad ku qiimo badan dadka wax weyn ay haystaan waa nabad noloshooda kala ay gaad dibiranay arag halkii ku nool yihiin geedkaas yaa xusuusta geedkaas boobac oo ahno dalkii waa laga helaa kullay aniga xamar aad ugu qabxa ugu bixi jiray ogaantay maxaa la yiraahdaa intaan ku arkay waa yaabay in ma haas yarirka iyo reer u jooga tendadeedu waa taa halkaas aan dhigtay taamad waa maxaa la yiraahdaa quraac iyo waxaan sameystay ayagana waxay ii keeneen xoogaa waa anoo sameystay ii keeneen tendereed waa la laabtay waa kasii soconaa insha allahu tacaala 86 kilometer inaan socda ayaa hadafkeygu yahay halkaasaan bartilmaameed ka dhigtay tuulooyinka iyo meesha waa dhul buuro leh oo qabow badan beerana leh beero dadku waxay beertaa inta badan qamadiga iyo bahal yariis oo aan garan waayo waan buu ag xoolo badanna meeshaan ku arkaysa waa meel oo gabiib ahoo oo dameera leh u badan meerdhedhefa arkaysa halninoo faras leh laakiin geelna haba sheegin ba dhulkan dhul geeleeya maah laakiin waxaa la yaab leh tanzania waxaan arkay muslin iyo gaal iyo waa laisla noolyahay waa laisla farxaa maalinka oo maxaa la yidhaahaa jimcaha waxaa malaysaa meel walba inay tahay muslimiin bas inay kunool yihiin maalinka axadan gaalo bas inay ku nool yihiin awooda sidaasay tahay cid isriixayso isdagaalayso isficlayso ma jirto waa laisla wada noolyahay dhulkan waa dhul bahalo miirana bahalo waxaan ula jeedaa ugaar miira maroodiga iyo libaaxa iyo shabeelka iyo waxaasoo dhan way ku nool yihiin waraabaha xataa laakiin inkastoo waraabaha uu aada ugu yar yahay yeeyaa joogta ay duuraa joogo maroodigaana aada ugu badan hadaa xusuusataan dhulkii sambuuro sidii maroodigu ugu badnaa oo kale ayuu intana ugu badan yahay dhulkan xoogaa waa yar bacaad laakiin bacaadkiisa waxaa waaba iskaga socon lahaaye jagjagjagjagjagjagjag waa sidan karkeeshin camal waayo meel oo dabeylaho ay qodeen waayno dabeylaha markay qodo waa sii soconaa wadadan waxaan rajaynaa laamiga ii dhow laamiga saafuula waa sii soconaa kana laamigan soo gaaray tuuladan waxaa la yidhaahaa nimbepe waa tuula yar oo qurux badan laakiin yaa aragta maan dadkan tanzaniyaanka waxbarashadu aad bay agtooda qiimo ugu leedahay tuulo walba wax iskuulaa ku yaal laakiin iskuulkaaga ku yaal tuulada ma ku dhex yaala tuulada banaankeed waxaa arkaysa arday sii socda kuwa soo socdo wax lugeyna wax kasoo baxay wax sii socdo wallaahi cajiib waay aadan ula dhacay fikraddaasi aad fikrada ula dhacay meel walba bulshad degantaha waxbarashadiyaa loogu geeyay iskuulaa loogu dhisay deegaankana aad ayuu ixtiraamay bacda oo dalkeena laga isticmaalo oo maxaa la yidhahdaa deegaanka kharibaysa ma laha bac yaroo milmaysa waa qoraxda hadday ku dhacdo way baaba-eedadhan ma ahan tan inta dhulka markii lagu duugo 20 sano kadib markii la qodo dhulka weli bacdii kasii taalo oo geedii kasoo baxay lahaa iyo wixii oo dhan wax u dhimaysa meeshan deegaanka aad ay ugu taxdireen waxbarashadan aad ay ugu taxdireen inkastoo dayaca kale uu ka muuqdo laakiin haddana dhinacaasi aaday dad oo maxaa la yidhaha ugu fikiray waayo oo wax uga qabtay iskuna raacsan halahalo iska madax adag bulsho ma laga waayo laakiin dadku intoodu badan intaan arkay ama aan wareystay waa dad aad uu deegaankooda muhiimad u siinayo geedaa la beeraa tuulooyinka qaar waxaan arkay laba qof hadday iskuursata geeday beeraayaan naagtun geedu beeraa ninkana geedu beeraa dhaqanay ka dhigteen adigu waana wax wanaagsan in geeda la beero diinteennadu xataa aad ay u maxaal dhiirigelinayso waa iska soo baxay halkaasaan sii socdaa dhulka fiir beero meel walba doog cagaar qurux maasha allah
والله بالله تلاه يقروح ذا اللول كان أوقبه ممالين كفتة أفريكا وعبسي وإزدلايا والإزدلايا دادكو كان عدعينا يالك وحا في عمرك أديك بحديد ومرتد ماشا وحا عاركيسا وحا لقوشيك وحا كدوان نتيجة كدوان أكو صوب حيث دادكو سهود دوويك فرحة قليك ولو قصلك وشيكي انت مريه باسكيل كاما أكو صعطاها ورا باسكيلة وقدادك قاروا أكو قمات سنة يعني وحكا ديها يعني غفو اسكهد لا يعمل وبابور راع لكن مركا عاد تستي يوتوك وقد تستي انا باسكيل كسو عنا يسنو حكو لا هلا وابور رنتيس والله ان كان فكرة عصوب ايا ماشا سوق صوب حيسا لكن كنت قا قدير بطا اسكهد الماء ما شاء الله dadku waa dad iska wada faraxsan dhulkan waa dhul qurux badan waxa ciyaamo jirto sida Tanzania soo galay roob ma igu diin laakiin ciyaamo dhulka qabo buuraha bahala wadiyabsa ma sha Allah dhulkan qurxiisa waxa ku dheer amaan cid ku dulbinaysan arkaysid waa qurux waa meel dalxiiska ku wanaagsan deegaanka ku wanaagsan waxbayaan amaantiisa idin ku sii badinina wallahi dhulkan waa dadkiisa ka shaqaysta dhul walba وروح بدن نتيجة دي سوحي تاي داد كيس اياه كشاق استيو سداس يالي دول كيران لغا ميل قروح بدن ولي بورها او غولي سودن وا ميل قروح بدن شويلوينك وا ميل قروح بدن جبوينك وا ميل قروح بدن باي يبقول وا ميل كبسي قروح بدن لكن وحي روان داد كي فكرة داس الوسي قرحين لالغور مرين لها لا إيمان لها وحوووين داد كينو يقبانيين وا نبط إلهي نبطاك وادا ركتان دول كانو كسو بحي دول كي بحالها دان دل واك هل كام وحايق مغل مرودي mujeed halka meesha koobaynta gudoodan angliga maroodi ka muuqdo xoga wadada meel fog markuu ka arko ka leexana dhulki maroodiga waa meeshan ee baskilka baa halkaan ka leexda wadada inta ku soo galay ka raadkiisa mujeed maroodi aqmoofo waa akti geelo kaloo leeyahay meel walba waxa ku arkay saaxiibkiisa yaalo astantaas waa marka waka wadada iga muuqdo mujeed waa soo arto suuqta baskilka wadada waka waka halkaas iga muuqdo wadada bartankeedan waxa baabuurta iyo mootooyinka guuxdo maqla laakiin baaskiil guuxis maqla marka usoo dhawaatid oo maqla wadada kaaga leexana laakiin waxa oo cabsi iyo argagax dadka gelinaa oo dad dilaya ma inkastoo ina ka taxadirtid ee u badan tahay wadada in anigu mar mamnuuc ay ahayd laakiin iska soo maray hayeeshe wax dib ah dadka uma geysto mar mar oo mid uu iska soo waasho dadka ku tumta oo jira maroodi dad ma macuno asi inuu naftiis kaaga cabsado ku dil markuu ilmo leeyahay waliba inaa u dhawaata marxamo sheeda markaa ka aragtid inaa ka leexatid meeloon ka arkayn ka gasho ama ka tagtid waa ka halka wadada waxa wasilii sambuuro kale ma aragta wadada markii oo maroodiga ii galaayo kale meesha ceelasha biyaha aan ka shubanayo waka halka dhinaca bidix ma aragta sidaas oo kale waa meeshaan saasi aad ugu maroodi badan tahay waa meel maroodi badan oo libaaxyo badan oo shabeel badan oo bahal dad cun iyo bahal maxaa la yidhaaha ugaarba intaba maxaa la yidhaaha aad ugu badan tahay dhul barwaaqo ah waayo waa reserved area waayo meel oo ugaarta kaliya loogu talagalay waayo oo meelahaas haddii ugu dambaan waa la soo kaxeeyaa sidii lagu soo kaxeeyay inta la keenaa waana lagu ogyahay oo dalxiisayaashii waxaas lacag looga qaataa oo waa meel dalxiis oo loogu talagalay oo loo gooni yeelo waayo video ga uu sii socon doona insha Allah muqaaladan muqaalo ka badan oo ka qurux badan ayaan soo gudbin doonaa adinkana waxaan jecelahay inaa fikradihiina comment section ka igu soo sheegtaan ka qayb qaadataan like badan siisan waxaan codsanayaa si gaar ah codsana video gaan in la siiyo ee 1000 like go waa markii horeys aan like codsado 1000 like hal siyo qof walba video gan daawado like la siyo insha Allah taala waa soo badin doona safarkayga noo sii socon doona gabalka xooga waa ugu soo yar dhawaade meelahan waxaan ka sii dayan doona insha Allah taala meel oo aan dhigto waa sida ugu dhaqsiya badan inaan ka baxo areyadan oo xayawaanadka meesha ugu soo horeys dowlad ugu soo horeysay kama gudbay meesha san seexan doona duu ila yara safarkayga noo sii socon doona soo dhawaada asxaabay insha Allah muqaalka xiga ayaa noo ballan ah wa mahadsantiin assalaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh.